cabdi samatarow qaran burburay beelo kala guuray waxba yaanan boogtiyo nabraha baa cusii qodine runta lagama beyray xaqaa laga bareeraaye boqol sano hadday gaadho oo baaqi lagu yeesho boqol sano hadday gaadho oo baaqi lagu yeesho haddii buur la saariyo haddii booyad lala raaco haddii fula bariiqdiyo hadduu geesi baqan waayo haddii samirku baaxaa degoy barasha iyo mowdo nabarradu haddii ay bataan baana lala waayo balaayadu hadday raagto oo laga bogsoon waayo boqol calan hadday yeelato laysu bixi waayo boqol calan hadday yeelato laysu bixi waayo ummadaydu inay baaba'da waa barkuma taale burca iyo cadaaliye sanaag buucamiyo tuuyo beled weyn bulaaliyo xalxalis buuramiyo faafan xeebaha baraawiyo nugaaltaniyo boosaaso badda xeeligeed iyo jigjiga amase buuhoodle bixin duule beer iyo afmadow baarayo qoyta bakiyo ilaa buurxa kabatan iyo baar dheere beled xaawo buuraha qandala guriga buu aale balcad iyo awaariyo daroor amase boon dheere bay dhaba bardaaliyo guracan tan iyo buur dhuubo bannaanada wajaaliyo afmeer badhan intaa taalla waa bushaare iyo guul ninkuu calaf ku beegaaye soomaalidaa badan shacbigan mawla iga beeray mar unbay baraadhaha aduun saare baallahae mar unbay baraarugi hadday kala boqooleene riyad iyo mar unbay ka bixi beela beelahane been sheegi maaye waqtigu way isbedelayaaye been sheegi maaye been sheegi maaye waqtigu way isbedelayaaye bushaarayso wuu imanayaa berisamaadkii bushaarayso wuu imanayaa berisamaadkii kaasi wuxuu ahaa gabaygii baraarugi.